بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وزيرك وزارة هرمونية مالية، وزيرك وزارة حولها كود كويتا، وزير بحيث وزارة مالية أقاسي مياشا كود وزارة هي إدارة الدول مسؤولين الدول يسحافة دمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمك وحي نورد ماضي وحي نوير هرمونية وسي أوفيشال وزيرة نوفر دونا kulankeenii laakiin waxaan hormarsanay hal presentation oo ka hadlayay diwaan gelinta hantida ayaynu si hor dhac ah intay labada wasiirana soo gaarayeen ayaynu si hormarnay marka laakiin kulankii aynu maanta isugu nimid imika ayaa si rasmi ah laynoo furi doonaa insha Allah laakiin hadii aan yar dul maro sida ka muuqatay presentation ka ujeedada kulankan maanta waxa uu ka kooban yahay oo ugu mudan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dawladda oo qiimyadoo qiimo lacageed leh diiwaangashana loo sameyn lahaa marka si uu barnaamijka diiwaangelinta rasmiga ah oo socon doona ilaa 3 bilood ama 4 bilood sidii jadwalka leenala wadaagay ayaa waxa ka horeeyay inaanu markii hore labada wasaaradood iyaga oo wada shaqeynaya inay markii ugu horeysay ay diyaariyeen siyaasada diiwaangelinta hantida maguurtada siyaasadaas oo golaha wasiirada la horgeeyay laga dooday iyadana la ansixiyay oo dhaqangal maanta siyaasadaas markii ay dhamaatay waxa kale oo labada wasaaradood ay sameeyeen gudiyo farsamo oo dadan geliya siyaasadu nuxurka ay xambaarsan tahay labadii guddi farsamo ee ka socday labada wasaaradood waxay si tijaabo ah ay u bilaabeen inay 3 wasaaradood hantidoodii kala duwanayd ay diiwaangelin ay ku sameeyaan isla markaana muddo aad u kooban ay soo dhameystiraan hantidii oo lacagaysan iyadoo leh shuruudihii kala duwanaa ee hanti maguurta lagu ilaalinayo diiwaanka guud ee wasaaradda howlaha guudna ay sidaa u gelayso diiwaanka maaliyadeed ee xisaabiyaha guudna ay sidaa magaraasayay ku geli doonto tijaabadii waxa nooga soo baxay in guddida farsamo sii wadideed ay waqti qaadanayso marka iyadoo xeerka howlaha guud iyo xeerka maamulka maaliyadda iyo xeerka qandaraasyada iyo xeerarkii laynala wadaagay iyadoo la adeegsanayo ayay labada wasaaradood isku yimaadeen islamarkaana ay u arkeen xeerarkaasi maadaama ay mas-uuliyadda saarayaan agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha laamaha dawladda inay iyagu mas-uul ka yihiin diiwaanka hantida maguurtada ah ee wasaaradahooda in iyaga loo dhaadhiciyo si ay uga mid noqoto shaqa maalmeedkooda diiwaangelinta qorshahaasi loo fuliyo waxaa jadwal la dejiyey wareegtada madaxweynaha oo dhowaan soo bixi doonta waxaa ku xigay in agaasimayaasha guud maadaama ay mas-uuliyadda ugu sarreysa ay leeyihiin in iyagana kulan noocan ah oo lagu wargelinayo jiritaanka siyaasadda iyo bilowga barnaamijkan 3 bilood lagu soo dhammaystirayo in lala wadaago oo ah kan maanta aynu u fadhino waxa kale oo qorshaha ku jira marka uu maanta inoo dhamaado in admin finance-yadiina mas-uuliyadda haya lagu tababarayo diiwaangelinta hantida maguurtada ah iyaga oo isticmaalaya adeega ama systemka IFMIS-ka kaasoo muddo laga soo shaqeynayay sidii uu noqon lahaa mid qaata dhammaan shuruudihii kala duwanaa ee laga doonayay sistamku inuu yeesho tababarka marka la dhammaystiro waxaa si toosa u bilaabmi doona diiwaangelinta wasaaradaha oo jadwalka raaci doona dhammaadka 3 bilood kadib dawladdu waxa ay filaysaa in labada wasaaradood ay iclaamin doonaan hantida guud ee la diiwaangeliyay ee dalka inta ay tahay lacagta ay tahay si balance sheet-ka guud ee dawladda markii ugu horeysay loogu xiro xisaabta 2021-ka
marka waa barnaamijkaasi si uu guuleysto waxa muhiim u ah oo lafdhabar u ah commitment-ka iyo warqabka agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda. Intaasi marka ay maanta noo dhammaato oo taladiina iyo tusaalihiina la helo, waxaa sidoo kale in yaroo gaara aan uga faa'iidaysan doonaa miisaaniyaddii diyaarinteedii, maadaama oo idinla taallo tilmaamo yar baa waaxda miisaaniyaddu ay idinla wadaagi doontaa. Maxaa diyaarinta miisaaniyadda ee sannadkan oo 9-ka bisha dhadhlaynku yahay soo gudbinteedu? Maxaa tilmaamo ku cusub diyaarinta miisaaniyadda sannadka 2022-ga oo gudbintii iyo diyaarintii aynu ku jirno? Sidoo kale waxaa si guud markaa laydinla wadaagi doonaa dokumentiska iyo xeerarka xeer nidaamiyayaasha iyo siyaasadaha guud ee ay ka mid tahay xeerka jiritaanka xeerkan hantida ee wasaaradda howlaha guud iyo xeerarka maamulka maaliyadda iyo habraacyada iyo siyaasadaha iyo tilmaamaha guud ee dal ahaan aynu diyaarinay si aad warqabkiinu aad ugu fiicnaado. Oo sidaynu ognahay, kulankii ugu dambeeyey ee guddida farsamo ee dib u habaynta shaqaalaha ee hay'adda shaqaaluhu ay noo qabatay, waxaa nooga soo baxay waxoogaa xagga xog wadaagga laamaha dowladdu inuu aad u hooseeyo. Marka annagoo kulanka hay'adda shaqaaluhu horey noogu qabatay ka faa'iidaysanaynaa, waxaanu dhammaadka kulanka idinla wadaagi doonaa dokumentiska maamulka maaliyadda iyo horumarka laga sameeyey iyo liiska dokumentiska inoo yaalla iyo muunado kooban ood qaadan doontaan iyo halka aad faahfaahinta iyo dokumentkaasoo dhammaystiran aad ka heli doontaan si aad ugu salaysaan mashaariicaha iyo howlihiina kala duwan ee maalin walba baahideedu ay ka taagan tahay ka warhaynta xog wadaagga dowladda. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.